waxaan rabnaa si degdeg ah in looga jawaabo. Qofkii waajibkiisii gutay iyo kii ka gaabiyeyna isku si insha allah loo abaalmarin mahayo. Taasina niyadda gashada. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo shabaab. Shabaab waa jabay. Jabka uu hiiraan ku jabay waa jabka uu Soomaaliya oo dhan ku jabay. Insha allah. Laga hari mahayo haddii ilaahay yidhaahdo. Shabaabow, waad ogeyday shalay wixii idin ku dhacay iyo daraad wixii idin ku dhacay, tii koreysa wixii idin ku dhacay. Ninkii ka fakadayow oo geedaha madaxa ku hayo isla ciidamadu waa laaban hayaayow, waray naftaada la carar. Ciidan laaban hayaa ma jiro, shacab laaban hayaa ma jiro. Deegaankan dadka shacabka ah oo ku nool ama dadka deegaanka macawisleyda loo yaqaano ma garanhayo waxaan ku tilmaamo ama aan ku ammaano ama aan ku hambalyeeyo ma garanhayo. Runtii waxay horseed u yihiin sidii Aswaal xornimada ugu horseedka ugu ahayd ee Soomaaliya, waxay horseed ugu yihiin inay cadowga iska horqaadaan. Annaguna ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa garab siinaynaa. Wax alla waxaan awoodnana waa la garab taaganna. Waxaan rabaa ka bilow state-ka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ninka la yiraahdo hay-adaha samafalka Soomaaliya ka howlgala, meeshan xaalad bini-aadamnima ka jirta. Qofka ceelku biyaha ka cabilahay la gubay, ee weelka wax ku cunayay la gubay, ee gurigii laga gubay, ee saadkii laga gubay, ee caruurtii qaawanhaya, waa taa aqalkeeda hadda gabadh meesha nagu maraysay. Shalay in loo gargarayay saad hortiinay ahay. Laba sanona abaar baa lagu soo jiray oo roob Soomaaliya uma diin. Halkaa waxaa ka jira xaalad bini aadanimo. Waxaan rabnaa si degdeg ah in looga jawaabo. Waa codsanaynaa. Waxaan fariin u dirayaa, maaha codsiya, hay-adaha hiiraanka howlgala. Faritaan waay kuwaas, codsi maaha. Ahum intaynay ka howlgala. ala ka shaqaynaa weyne iyo xaggaa shabaab jooga iyo habaraa tiri iyo calaageelle hisnatay annagaa joogna nafteena naf ka qaalisanina ma jirto. Waxaan rabaa si degdega inay uga jawaabaan fariinteenna. Waa in ay yimaadaan deegmada Maxaas, deegmada Matabaan, eeryada u dhexaysa degmooyinka Carabka aan ku dhuftay iyo degmooyinka kale ee Boole Berde iyo Beledweyn, si degdega inay u yimaadaan. Qodobka koowaad oo ah sidii dadkan deegaanka ee wada degan loo abaabuli lahaa, waay waxaa u jeediin nabadoonka hadda halkan kaala nabadoon cilmi inuu naftiisa iyo dhiiggiisaba yani uu horeyso deegaankiisa cadow ugu difaaci lahaa. Dhammaan dadka kale deegaanadan degan hiiraan waaweyn tahay, xawaad labis ma degano, ummadda kale inay xawaad ku dabadaystaan oo dadka deegaanka saas kale isku abaabulan oo dhiiggooda horaan ayaan insha allah ayagana ku boorneyna. Dowladdana way garab istaageysaa. Meeshaan maanta waxaa joogo taliyaashii ciidamada qaybaheeda kala duwan, maamulkii gobolka ugu horreeya, guddoomiyihii gobolka, odayaashii dhaqanka, saraakiishii ciidamada, xildhibaanadii, wasiiradii maamulka, dhammaantood. Maanta waxaa la isugu imaaday teedan oo ahayd meeshii aan shalay gacanta lagu dhigay, shacabka horta u jeediin oo nabadoonadoodii maanta ay ku soo biireen, shacabkiina awalan qoryaha hore u wateen. Waxaa la rabaa marka dhammaan maanta fursadda la haysta in la beer daraynin. Maanta dowladdeennii iyo shacabkeennii iyo saraakiisheennii iyo dhammaan gacmaysa haystaan warkama badinaayo. Waxaan rabnaa in howlgalkan bilowday gobolka ka bilowday dhammaan Soomaaliya inuu gaaro hormuud aan u noqono. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.